maalintii shalay kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliland waxa ay beesha caalamka iyo hay'adaha ka hawlgala Soomaaliland ugu baaqeen inay ixtiraamaan qadiyada madaxbannaanida Soomaaliland isla markaana ay ku muujiyaan qoraaladooda iyo mashruucyada ay ka fuliyaan Soomaaliland inay ku fulinayaan magaca Soomaaliland arintaas ayaa raayo caamka ka dhaxdhalisay su'aalo badan kuwaas oo isugu soo biyo shuban iyo sida beesha caalamku dalabkaas u fulin karto Abdi Nasir Ibrahim Ismaaciil oo ah madaxa maxadka daraasadka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee Hibsor ayaanu su'aasha arintaas hor dhignay arintan ah marka ay kala hadlayaan adduunka ay leeyihiin waana ula dhaqanta Soomaaliland sidii dal madax banaan iyo waxaas de runtii xaqiiqada ay ka horimanayaan iyo waxay Soomaaliland iyo adduunka ku wada socdeen waxaan intooda badan hoos baa loo dhameyn jiray de diplomacy badan baa jiray iyo xirfad iyo dad waaweyn baa hawshan ka shaqeyn jiray hadda waxaad moodaa inay intan xukuumadan cusub ee Soomaaliland ay timi iyo intan qoladan farmaajay yimaadeen in runtii wax badan oo de lagu sameyn jiray miiska hoostiisu ay hadda soo baxeen shaaruco awooddoodii ay qoladaasi de muujinayaan iyo sharciyadoodii oo ay muruqa ay leeyihiin ay hadda isticmaalayaan waxaan una arkayaa waxa weeyaan hadda waaga cusub baan baabriyay oo hadda inay wali inaga yinayna sheeganayaan sharciyana ay wali international community cideena matashay de aqoonsan tahay inay noo talisaa iyaga yihiin laakiin waxayni baroska ku jiro xaqiiqadaas ay tahay in dadku horinay wada fahmaan oo ay ogaadaan ma aha in dadka lagu sii wado arintan aan ka turjumeen xaqiiqada international community waa noo dhaqmo ulama dhaqmayo ulama international community go'aankan way qaateen Soomaalilandna way la qaadatay idin lama dhaqmeen ina madax banaantiin qayb kamida Soomaaliyatiin saasaanu idin la dhaqmeyna ilaa inta arintina laakiin waxaanu idin ogolay inaanu facilitate gareynay inaad wada hadalka gaadhaan oo aydun qaab wada hadala de ku dhameysataan oo isla meel dhigtaan xiriirkiinu noo noqonayo mustaqbalka dawladda federaal ayuu baa arimaheena adduunku wali uu daba fadhiyaa wixii development laga fulinayo Soomaaliland iyo wixii loo keenayaaba cidii doonta haw keentay cidii horta soo marinaysa waa cida kominii ganna xaqiiqada waxba kama bedelay sida kaliya uu kaga bedeli karaya waxa weeyaan in de xukuumadani ay suu saar samayso de qof jeel ku jiraaba cunto kasoomi samayo mararka qaar si indhaha caalamka ugu soo jeediyo arintiisa oo uu de loo dadajiyo processkan ama talaabo kale loo qaado marka de uu sameyn karaya in uu warqad qoro cawd 4-9 saacood kaga baxa wadanka cidii aan aqoonsanayn madax banaanida Soomaaliya laakiin wogii way ka baxayaan boqolkiiba 99.9 waxa ka socda wadanka oo dhan international community iyo baad deewado diyaar garowgaasi xukuumadan muusan ka muuqdo labadeed sanee runtii talada hayay mudaha ta dhowr sanaa waxa dhinacna u dhici la wada hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya iyadoo intii ay kala jireen xukuumadaha ay kala hoggaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ay siyaaca karantay inay wada hadaladu mar kale dib u bilaabaan arintan ayaa lagu sababaynaya mowqifyada ay kala qaateen labada dawladood saaraha Soomaaliland waxay si weyn uga adkaysanaysaa in loo gudbo arrimaha masiiriga ah halka ay Soomaaliyana taa ka cagajiideyso imika hal wax baa yimi oo aan laba cidood ba diyaar u ahayn aniga sida iga muuqata arintan in masiir laga wada hadlo Soomaaliya diyaar uma aha masiirka laga wada hadlayo wax weyn kala tag Soomaaliya maanta diyaar uma aha qaabkay u taala siyaasiyan qaabkay u taala dawladnimahan qaabkay u dhisantahay aanay ay fragile ka u tahay uma diyaar ahayn laga wada hadlo marka lagu daro waliba nimanka hadda haysta oo nationalista diyaar uma aha in arrin masiiriya laga wada hadlo Soomaalilandna waa tan wada hadlo shuruudi ku xidhantay oo ah in arrimi ajandii la sii qaato waxa laga wada hadlayaa masiir noqdaan damaanad la helo Maxamed Xasan Daacad Saab TV adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida